بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسان دا وضيال وايان لو دي لسعودسين اي وراركي قدن بياريمها سوماليا عالم كاه خوض بدا ادوادن كتي في كودا ودون تانا وحا كميدا دولد دا سوماليا او وركا سوسارتي فرقلين تسياسة دي مدى امني اي كيني اي كود قدها سوماليا مرايكن كا امارات كي اسرائيل او ياشي كلان سيرها ولو قدتشن اي ايران حسن روحاني او يري مرايكن كما اوودو ان او وير ركوق هذا ايران الهان عمر او يده اسمايس سوماليا اسلامركا انا تري عمبور كي اي شعور تعر ولايا كونغريس كي mushaarkiisu ka badan yahay 1 milyan oo dollar oo cunto oo xad shaqadiisa ku wayay dadka afka ay qabsanayeen markii aan soo agmaro wiil indhayra oo cudurka Shiinaha dartiisa looga cararo ciidamada Turkiga iyo kuwa Syria oo qarka u saaran inay dagaalamaan iyo Mareykanka oo mashruuc ay Puntland ka maqan tahay la bilaabay maamulada dalka haatan u diyaar garoobay qodobada wadkaas oo fidsan hadii aad nagu cusub tahay daawada subscribe saar wadanka TV oo furo dambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena lagu taxana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kala si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like-tana naga hilmaamina aanu ku bilaabo marka hore dawladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ay ka xuntahay faragelin siyaasadeed iyo mid amni oo ay sheegtay in ay dawladda Kenya ay ka wada gudaha Soomaaliya qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in faragelintaasi aysan u wanaagsanayn xiriirka labada dal iyo shacab ee walaalaha iyo dariska ah iyo xal u helidda mushkiladaha gobolka ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada xuduudaha labada dal waxaa mas'uul ka wada ah caasimadaha dalalka waana in ay ka wada shaqeeyaan sidii labada shacab ay uga wada noolaan lahaayeen nabad iyo barwaaqo wixii labada dowladood dhexdooda ah waxaa jira wadiiqooyin sharci ah oo lagu xalliyo sida dacwada badda labada dal dhex taala oo ay dowladda Soomaaliya ay ku dhigan tahay mowqifkeedii ahaa in loo dhaafo maxkamadda oo laga warsugo go'aankeeda ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dowladda Kenya in aysan u adeegsan ciidamada ka jooga Soomaaliya magaca ee dalada AMISOM faragelinta arrimaha siyaasadda gudaha iyo qalqalgelinta amniga gudaha ee Soomaaliya dowladda federaalka waxa ay mar walba raadinaysaa daris wanaag ixtiraam iyo nabad ku wada noolaansho waxayna shacabkeeda ay u ballan qaadaysaa inaysan aqbali doonin faragelin iyo qalqal abuuris taasoo aysan ku jirin maslaxada gobolka iyo nolosha shacuubta degta waxay dowladda Soomaaliya dhigeeda Kenya uga digaysaa inay joojiso siyaasadda ciyaal suuqnimada ah ee ay la ciyaarayso Soomaaliya taasoo ay kaga dan leedahay sababta ay uga tanaasuli leedahay Soomaaliya dhalka awooyaasheed oo ah badda muranka ay gelisay Kenya waxana Soomaaliya ka go'an intii qof damir leh uu jiro inayna tanaasulaysan ka sameeyin intaasi ugu dambeena Soomaaliya waxa u furan inay joojiso qaadka iyo gabi ahaanba ganacsiga ka yimaada Kenya taasoo Soomaaliya wax faa'iidaysan ku qabin iminka waxana Soomaaliya ay qaadanaysa go'aan ah inay Kenya xiriirka ay u jirto hadii 48 saacadood ay gacanta dawladda ku soo celin weyso janan isla markaana maamulka Jubaland ay faraha kala bixi weyso dawladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay gedo kuwaas oo loogu talagalay in lagu xoreeyo Jubaland halkaas oo ay ku wada sugan yihiin ugus ciidamada Kenya iyo kooxda Axmed Madobe kuwaas oo danta shacabka Soomaalida u shaqeynayeen dhanka kale tan sida ay qortay Axios dawladaha Mareykanka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa yeeshay kulan qarsoodi ah oo ka dhana ah dowladda Iran kulankan oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa waxaa la soo sheegay inay saddexda dowlad uga hadleen sida xal looga gaari lahaa xiisadda u dhaxaysa dowladda Mareykanka iyo Iran sida bariga dhexe iyo u noqdo mid nabdoon saddexda dowladood ayaa isku soo hadal qaaday sidii xiisadani loogu dhameyn lahaa qaab nabadgelyaha oo sandhi ku daadan wakaaladaha wararka Axios oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa tilmaamay inuu kulankan ahaa mid qarsoodi ah oo saxaafadda laga qariyay balse la ogaaday inuu ahaa mid ka dhan ah dowladda Iran iyo sidii loo qiyaameyn lahaa dowladaha Israa'iil iyo Mareykanka ayaa Imaaraadka Carabta u xil saaray arrimaha la xiriira ee bariga dhexe iyo xalinta khilaafaadka ee dowladda Mareykanka iyo Iran sidoo kale Imaaraadka ayaa laga dalbaday in ay ka shaqeyso sidii loo wanaajin lahaa xiriirka ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Iran iyo dowladaha Carabta kulankan ayaa waxaa ka qayb galay sargaal sare oo ka tirsan aqalka sare safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Mareykanka iyo xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil Netanyahu ayaa waqti badan iyo juhdi ku bixiyay sidii uu xiriir wanaagsan ula yeelan lahaa dowladaha Imaaraadka Carabta sida uu ula dagaalamo ee dowladda Iran dhanka kale tan madaxweynaha Iran Xasan Ruuxani ayaa sheegay in Mareykanka uu isku dayay wax waliba si uu u burburiyo ee qaranimada Iran Xasan Ruuxani ayaa intaasii ku daray in Washington ay ku fashilantay in talada ay gacanta u gelisay maamul ayada u adeega
waxaan ku mahadcelinaya shacabka iyo madaxda u midoobay xoojinta iyo qaranimada ayuu yiri Ruuxani isagoo ka hadlayay shirka golaha wasiirada oo arbacadii ka dhacay caasimada Tehran ayaa waxa uu tilmaamay in dhibaato kasta oo xal ay u tahay isfahamka dawladda iyo shacabka hadalkaan ayaa iimaanaya iyadoo dalkaasi ay ka socoto dabaaldegyo 41 sano guuradii ka soo wareegtay curashada kacaanka Islaamiga ee Iran dhanka kale tan wakiilada Ilhan Umar iyo Rashida Dalib oo ah haweenkii ugu horreeyay ee gala Kongreska Mareykanka ayaa soo xirtay dharka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaaliya iyo Falastiin waxaan xirnaya toobka Falastiin si aan ugu mudaharaado madaxweynaha la gola joojinaya ayay tiri Rashida ha walaashay joogisteenu waa wax iska caabin waxaan xirnaya cambuurkii ayeyo anigu aqalka la iimaanaya shucuurtii carweelo ayay uga koobisay Ilhan Umar Umar iyo Taib ayaa kamid ah gabdho isbedel doona oo afar ah oo lagu naaneeyso kooxda dhanka kale tana nin kamid ah ee hawlwadeenada sare ee bangiga maalgashiga caalamiga ee sidii ayaa shaqadiisa ku waayay xatooyo cunto uu sameeyay waxa ayna dhacdadan la yaab kale ay ku noqotay dad badan oo warbaahintaasi ay ka akhrinayay warkaasi Barishah oo qaybta ganacsiga qaabilsan bangiga caalamiga ee sidii ayaa fadhiixad xoogan dhaxda kaga jira waxna ninkani lagu haystaa in uu cunay raashin fudud oo gaar ahaan rooti qudaar iyo hilib gudaha laga geliyay oo qayb ka mid ah bangiga la dhigtay ninkan oo ku eedeysan in xatooyo macna lahayn uu sameeyay ayaa la sheegay in sanadkii mushaarkiisa uu dhan yahay $1,300,000 waxaana dad badan ay isweydiinayaan waxa xatooyadaasi raashinka ku kalifay wargeyska Financial Times ayaa ku waramaya in ninkan laga qaaday shaqadii uu hayay oo ahayd mid sare oo qaabilsan ganacsiga Yurub Bariga Dhexe iyo Afrika taasoo ah midda mushaarkaasi badan oo ku helayay. Dhanka kale tana, Philippines waa wiil 28 jir ah oo ay waalidkii Sweden ka soo galeen dhanka Vietnam dhamaadkii dagaalkii Vietnam. Wuxuu ku nool yahay Solondina, horena marna ulama soo kulmin wax cunsuriyad ah oo u muuqata sida midka ee lagu marmarsiyoonaya cudurkaasi coronavirus la yiri. Tiyo Sweden ay la kulantaba halkiis. Wuxuu sheegay inay dadku ay ku dhagahadlayaan marka ay arkaan maadaama uu leeyahay muuqaal indhayar ah isla markaana uu dareemayo in si ka duwan loola dhaqmayo markii uu galo hanaanka tareemada dhulka hoostiisa ah ee Stockholm dadku waa iga cabsanayaan waxa ayna bilaabayaan inay ka cararaan meesha aan joogo waa wax laga yaabo inay adigu ka xumaato hadii taas kugu dhacdo Philippines wuxuu sheegay inay dadka afka qabsanayaan markii uu agmarayo goorta ay arkaan inuu eeshiyan yahay isla markaana uu arko qaybta uu joogo oo maran malaha waan ka yara badbadinayaa ama aad baan uga fikiriyaa balse waxa ay u muuqataa inaanu qofna doonin inuu agteeda fariisto sida ay ku dhici kartaa in meelaha kale oo dhami ay buuxaan markii agteeda laga reebo ayuu isweydiiyey wuxuu sheegay inuu haweenay weydiiyey sababta isha ugu gubeyso iyaduna ay ku celisay inuu weydiiso inuu Shiinaha ka yimid in kale dhanka kale tan ciidamada Syria ee ku sugan Idlib ayaa loo jeediyay in ay ka baxaan baraha ay wax ka eegaan ciidamada Turkiga dhamaadka bishan sida uu sheegay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo ka digay in hadii ay sidaas yeeli waayaan ay Ankara xoog u adeegsan doonto inay dib u riixdo madaxweynaha dalkaasi Erdogan ayaa hadlay kadib markii ay 8 askari oo ka tirsan kuwa Turkigu ay ku dhinteen duqeyn ay u geysteen ciidamada Syria taasoo soo dedejisay jawaab ciidan oo ay Turkigu bixiyaan iyadoo Erdogan xaqiijiyay in laba barood oo ay joogaan ciidamada Turkigu ay haatan go'doonsan yihiin haddii taliska Syria uusan dib uga guran baraha ay joogaan Turkigu bisha February Turkigu waxa ay ku qasban yihiin inay arintani faraha la galaan ayuu ku goodiyay Erdogan oo xubnaha xisbigiisa kula hadlayay baarlamaanka ciidamada ciirka iyo kuwa dhulka ee Turkiga waxa ay si furan u gaari karaan meelaha ay howlgalladu ka socdaan ee Syria oo dhan iyo Idlib talaabadana waa ay qaadayaan haddii loo baahdo ayuu daba dhigay Turkiga oo taageera kooxa badan oo ku kacsan dawladda Dimashq ayaa 12 barood ku leh Idlib taasoo qayb ka ah heshiis uu la galay Ruushka 2018kii kaasoo ah dalka ugu weyn ee taageera taliska Bashar al-Assad. Dhanka kale tan safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa kulan rasmi ah oo lagu taageeray waxbarashada ee heer gobol ee Soomaaliya qabatay. Wasiirada waxbarashada Jubaland Southwest Hiir Shabeelle iyo Galmudug waxa ay door wax ku ool ah ay ka ciyaarayaan horumarinta waxbarashada aan tooska ahayn ee Soomaaliya ayaa lagu yiri war laga soo saaray safaaradda. Waxa ay hubinayaan in 3 ka mid ah 5 milyan oo iskuulada gaaray
oo kamid ah caruurta Soomaaliyeed ay seegeen waxbarashada ay u qalmeen ayuu daba dhigay. Shirkan ayaa sida muuqata waxa ka maqan maamulka Puntland oo maalmihii dambe muran dhanka waxbarashada ahi kala dhixiyay dawladda Soomaaliya markii la eego dhanka koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyna xisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan madaxweynaha dalka Mareykanka iyo Donald Trump iyo fahyeenka aqalka Congresska Nancy Pelosi ayaa meel xun gaartay, waxaana hadalhaynta ugu badan warbaahinta caalamka ay noqotay dhacdo labadan masuul dhexmartay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa khudbad ka horjeediyay aqalka Congresska, waxaana markii uu khudbada dhameeyay arin dad badan la yaab ku noqotay dhexmartay Trump iyo fahyeenka aqalka Congresska. Trump ayaa markii uu khudbada dhameeyay isaga oo gacanta ku haysta laba nuqul oo kamid ah khudbadii uu jeediyay ula soo dhaqaaqay goob ay fadhiyeen madaxweyne xigeenka Mareykanka iyo fahyeenka aqalka Congresska. Nancy Pelosi ayaa markii warqadahaasi ay ku qornaayeen khudbada u dhiibtay Trump u tagtay salaan hase ahaatee madaxweynaha ayaa iska indhatiray kana dhaqaaqay, waxa ayna taasi keentay in Nancy ay jeexjeexdo warqadihii uu Trump u dhiibay. Afayeenka ayaa markii ay warqadaha jeexjeexday ku hordaadisay miiskii ay fadhiday, waxaana wajigeeda laga dheehan karay care iyo in aysan ku qanacsanayn sida uu Trump ula dhaqmay. Dagaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya Trump iyo fahyeenka aqalka Congresska oo ka kala tirsan labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa meel xun sii gaaray, lamana oga waxa uu ka qabo sharciga Mareykanka ficilada ay labadan ay ku dhaqmeen. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyay warkii wadanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tagaynaa guuliyo gobonimo.